xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, safiirada wadamada carabta u fadhiya Soomaaliya, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay sagootinta meydka safiirka jaamacadda carabta u qaabilsan Soomaaliya Xamuud bin Samran Al-Wahiti, kaas oo ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho ka hor inta aan meydka marxuumka laga qaadin garoonka diyaaradaha Muqdisho. Meydka marxuumka ayaa xubnihii ka tirsanaa golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayeen safiirada wadamada carabta ee Soomaaliya ayaa waxa ay salaada janaasada kula dukadeen garoonka diyaaradaha Aden Cadde International Airport ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Meydka safiirkii jaamacadda carabta ee Soomaaliya Xamuud bin Samran oo dhalasho ahaan ka soo jeeday boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa loo qaaday meydkiisa boqortooyada Sacuudi Carabiya si halkaa loogu aaso. Xubno ka tirsan safaaradda Sacuudiga ee Soomaaliya ayaa meydka marxuumka u qaaday ee dalkiisa. Safiirka dawladda Yemen ee Soomaaliya oo ku hadlay magaca safiirada ee jaamacadda carabta ee Soomaaliya ayaa si kooban waxa ugu sheekeeyay waxqabadka marxuumka intii uu hayay xilka safiirka jaamacadda carabta ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya muddadii xilhayntiisa jaamacadda carabta ay ka caawisay in dastuurka Soomaaliya lagu qoro afka carabiga. اسمحوا لي باسمي ونيابة عن زملائي في مجلس السفراء العرب أن نعزيكم ونعزي أنفسنا بفقدان السلك الدبلوماسي في جمهورية الصومال الفيدرالية أحد سفرائها المخضرمين السفير حميد الحويطي سفير الجامعة العربية لدى الصومال الذي وافته المنية وهو يؤدي مهامه النبيلة في تجسيد وتحقيق أهداف الجامعة العربية في الصومال الشقيق أحد أعضائها. وقد كان سعادة السفير حمود الحويطي مثالاً يحتذى به في إخلاصه وتفانيه للعمل وسعيه الحثيث لدى الجامعة العربية بتقديم الدعم والمساعدة للصومال في حدود الإمكانيات المتاحة لديها، ومنها تقديم مساعدات لوزارة الصحة وتعريب الدستور الصومالي والترتيب مع الجامعة العربية لعقد لقاء للدائنين للصومال لغرض المساعدة في شطب ديون مستحقة عليها للفقيد رحمه الله العديد من المناقب الإيجابية في إداء مهام عمله، كما كان يتمتع بالصفات والخصال الحميدة في علاقته مع زملاء السفراء العرب خلال فترة عملنا مع بعض لأكثر من 3 سنوات، ونحن هنا لا نملك سوى الدعاء له عز وجل أن يرحمه ويسكن فسيح جناته، كما نعرب عن أسفنا وحزننا العميقين لفقدان أعز زميل إنا لله وإنا إليه راجعون. sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda federaalka Soomaaliya Ahmed Ciise Cawad ayaa ka tacsiyeeyay geerida marxuumka, waxana uu sheegay in soo kabashada Soomaaliya kaalin wax ku ool ah uu ka qaatay muddadii uu xilka hayay. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. maanta oo sabti ah waxaanu sagootinay oo diyaarad saaray meydka safiir Xamuud bin Safran Al-Huwayti, safiirkii ama manduubkii ama wakiilkii jaamacadda carabta ee Soomaaliya oo dhalashadiisuna ay tahay Sacuudi. Safiir Xamuud wuxuu ahaa safiir fiican, wuxuu ahaa nin la jecel yahay, wuxuu ahaa nin intuu muddadu halkan joogay ku dadaalay inuu xoojiyo xiriirka Soomaalida iyo jaamacadda carabta oo wakiilka ka ahaa. wuxuu caan ku ahaa waxyaabaha uu qabtay, inuu tarjumay, inuu gacan ka geystay oo taageeray tarjumaadda, isagoo sponsor gareeyay tarjumaadda dastuurka Soomaalida ee luqad carabiga lagu tarjumo. wuxuu ahaa sida uu noo sheegay safiirka Yemen oo ku hadlay magaca safaarada, wuxuu aad u taageeray wasaaradda caafimaadka, wuxuu ahaa nin mutawaadaca oo aad waxaa la yidhaahdaa kibir badnayn,
oo ka muuqato balaadnimo iyo ikhlaas wuxuu ahaa nin wanaagsan wuxuu gaaray oo tusaale u ahaa wuxuu Soomaalida u qabtay inuu helo bilad sharaf oo uu siiyay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyadoo isagoo qadarinaya kaalinta uga jira xiriirka Soomaaliya jaamacadda Carabta. Safiir Xamuud, waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu jannooyinkiisa geeyo, u dambi dhaafo, naxariistiisa ka waraabiyo. Xasan Kaahiye, Soomaa News TV, Muqdisho.